waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobson TV. qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne hore oo sheegay in al-shabaab ay go'aansadeen inay la heshiiyaan dowladda iyo arrimo waaweyn oo uu bannaanka keenay oo ku aadan qorshaha heshiiskan ay kooxda doonayso ayaan kula wadaagi doonaa daawade. qodobada aad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijyadeedkeena waxaa qayb ka noqonaya afhayeenka kooxda al-shabaab Sheikh Cali Dheere oo ka dhawaajiyay arrin aan horey looga baran ayaad ku daawan doontaa barnaamijyadeedkeena. sidoo kale qodobada xiisaha badan ee aad kaga bogan doonto barnaamijyadeedkeena waxaa qayb ka noqonaya diyaarad siday wafdi culus oo ka degi weysay garoonka Garowe. madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ogolaaday in wada hadal cusub laga galo federaalka ayaad ku daawan doontaa. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo magacaabay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyadeedkeena daawadayaal. intaan guda gelin faahfaahinta qodobadaasi waxaa si xushmad ku jirta kaaga codsanaya daawade inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo aad u sii share gareyso saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. mar waliba daawadayaal waxaan u taaganahay xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku saleysan anagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqada ka dambeysa. waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11 ee November sanada 2022. waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka dhawaajiyay in kooxda al-shabaab markaasi xilligan ay diyaar u yihiin inay markaasi wada hadal la galaan dowladda, isagoo sheegay in markaasi ay kooxdu isbedel weyn laga dareemayo, isagoo ka dhawaajiyay in xilligan kooxda sifooyinkii adeega ee lagu yaqaanay iyo sidoo kaleeto in fikirkoodu ahaa mid aad uga fog hadallada ka soo yeeraya afhayeenkooda uu xilligan yahay mid markaasi laga dareemi karo inay kooxdu soo jileecday oo markaasi doonayso in wada hadal lala furo. madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo bogaadinaya guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ka gaareen gulufka kooxda al-shabaab looga saaray deegaano ka mid ah Hirshabelle ayaa dhanka kala sheegay in ay ka shaqeyn doonaan sidii dhalinyarada la marin habaabiyay ee noloshooda u badbaadin lahaayeen. madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa sheegay in qof kasta oo garaad lihi uu garanayo in uu xalka aysan ku jirin in la laayo dhalinyarada ay marin habaabiyeen kooxda al-shabaab. cidda arrintaasi lagala hadlayana aanu ahayn Cali Maxamuud Raagi Cali Dheere, afhayeenka guud ee ururka al-shabaab. qof kastoo caqli leh waa ogsoon yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryar ee la qalday ayuu yiri in la wada laayo uusan xalka ahayn, halkaasna kuma dhammaan doonto ayuu yiri. waxaanu ku dhamaataa ayaguba waa dad Soomaaliyeed in la soo dhaqan celiyo, gudaha la soo geliyo, dib loo habeeyo, bulshadana lagu soo daro, laakiin meelashaasi weli lama gaarin. ninka lagala hadlaya Cali Dheere ma ahan ayuu yiri in Maxamed Cabdi Waare oo markaasi la hadlayay telefishinka Universal TV ayaa sidaasi markaasi ugu waramay. waxa uu sheegay in Cali Dheere uu yahay nin ku faanay dadkii faraha badnaa ee markaasi al-shabaab ku laayeen Zoobe ee magaalada Muqdisho. sidoo kale waxa uu sheegay haddii dadka qaar ay dabacsanaan ka dareemaan Cali Dheere aanay ku imaan inuu tanaasulay fikirka qallafsan ee kooxda al-shabaab, balse ay ku timid ayuu yiri jabkii markaasi kooxda al-shabaab ka gaaray dagaaladii markaasi ka dhacay bilihii ugu dambeeyay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xilligan hadallada dabacsanaanta ka soo yeerayo afhayeenka kooxda al-shabaab
cali dheere ay markaasi u muuqato ayuu yidhi mid soo dabcay taasina ay markaasi laga dheehan kara ayuu yidhi in markaasi ay kooxdu ogoshahay wada hadal. dhanka kaleetana faahfaahinta dheeraada ayaa waxaa laga helayaa diyaarad siday wafdi culus oo xalay ka degi weysay garoonka diyaaradaha jenaraal maxamed abshir haamaan ee ku yaala magaalada garowe. diyaaradan ayaa ka baxday magaalada muqdisho waxayna ku sii jeeday maamulka puntland gaar ahaan garoonka ee magaalada garowe iyadoo siday wafdi ka qayb galaya aas maanta loo sameynayo garaad saleebaan garaad maxamed oo dhowaan ku geeriyooday caasimadda ee puntland. sababta ay u degi weysay diyaaradan ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka uu ahaa nal waxayna dib ugu soo laabatay isla magaalada muqdisho oo markii hore ay ka baxday. duuliyaha diyaaradan ayaa waxaa ku adkaatay inuu dejiyo maadaama iftiinka garoonka uu aad u yaraa taasi oo ku kaliftay in markaasi uu soo laabto sida ay sheegeen ilo wareediyo markaasi lagu kalsoon yahay. wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradaas oo ah mid rakaaba ay saaki dib ugu laaban doonto magaalada garowe si ay markaasi u geyso wafdigii xalay ku wajahnaa magaalada garowe. arrintan ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn xoogan maadaama ay la yaab noqotay in shaqadii garoonka ay sameysay ama markaasi ay saameysay leyr la'aan sababtay in diyaaraddu ay degi weyso markaasi. garoonka diyaaradaha ee magaalada garowe oo ka mid ah garoomada waaweyn ee dalka ayaa shaqeynayay tan iyo 2018 welina laguma guuleysan inuu markaasi shaqeeyo xilli markaasi habeena. dhanka kaleetana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka banaadir ciise maxamuud guure. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ayaa loo magacaabay maxamed axmed diiriye iyabo. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka banaadir ayaa loo magacaabay cabdicasiis cismaan maxamed. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay xasan maxamed jimcaale. gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa loo magacaabay faysal caraale afrax. xogayaha guud ayaa markaasi loo magacaabay. xeerkan madaxweyne ayaana waafaqsan qodobka 87 iyo 90 ee dastuurka waxaana xilkii laga qaaday gudoomiye ku-xigeenadii gobolka banaadir markaasi ay soo magacaawday dowladii ka horeysay dowladani hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo.